xubintena maantana waxaynu ku haynaa dalka shiinaha u ogolaaday muwaadiniintiisu inay dhalaan ama lamaanaha dalkaasi inay dhalaan saddex ubada. shiinaha ayaa qorshahan siyaasadda u dejiyey qoyska iyadoo loo ogolaanayo lamaanuhu inay dhalaan saddex caruur ah kadib markii tirakoob la sameeyey u muujiyey in dadkeedu ay si dhaqsa u gaboobayaan, taasina meesha ay ka saartay in la helo dhallinyaro fara badan oo firfircoon oo qayb la xadla ka qaadata waddanka. warbaahinta dowladda ayaa warisay iyadoo la isku dayayo in kor loo qaado heerka dhalashada ee waddanka ugu dadka badan adduunka, in shiinuhu soo saray amarka dadka lamaanaha isqabaa ay ku dhalayaan islamarka loogu ogolaanayo saddex ubada. ku dhawaad 40 sano u dambeeyey, dalka shiinuhu wuxuu dhaqan geliyey go'aan siyaasadeed oo adag, kaasoo walaac ka muujiyey dadka deegaankaasi oo ay ahayd in dadka lamaanaha ku nool dalka shiinuhu ay dhalaan hal cunug oo keliya, cidda lagu arkana tallaabo adag laga qaadayo. taasina waxay ka mid ahayd xeerarkii ugu adadkaa ee dowladda shiinuhu ay u qorshaysay qoysaska, taasoo noqotay dhaqamadii ugu adkaa dunida islamarkaana ay tahay dalka ugu dhaqanka adag ee xeerkaasi uu ka hirgalay. waxaa markii ugu horreysay haddana lagu dhawaaqay arrintaas markii ay suurtogeli weyday 2016 iyadoo la raaciyo siyaasadda labaad ee ay soo dejiyeen shiinuhu oo ah in lamaanaha qoyska loo ogolaado laba ubada inay dhalaan, sababo markaa la xidhiidha walaac baahsan oo ku saabsan ama soo wajahay dhinaca shaqaalaha oo ay noqdeen dadka inta badan shaqeeya dad waaweyn, taasina meesha ay ka saartay in la helo dad dhallinyaro oo firfircoon. inkastoo ay dowladda shiinuhu dadaal dheer u gashay sidii ay u dhiirigelin lamaanayaashu inay caruur dhalaan, haddana dhalashada sannadlaha ee ubadka dalka shiinaha ayaa hoos u dhac weyn ku yimi, taasoo muujisay in heerkeedu aada u hooseeyo islamarkaa 20 milyan sannadkii 2020 uu ka hooseeyay intii hore. xafiiska tirakoobka qaranka ayaa sidaasi sheegay bishii lasoo dhaafay, taasina waxay ku abuurtay walaac dalka shiinaha maadaama ay dadka waaweyn ay aada ugu badan yihiin. taasina waxa ay halis gelinaysaa dhibaato xagga dadweynaha ah, dad aada u tiro yar oo da ahaan shaqeeya si ay u taageeraan boqolaalka milyan ee muwaadiniinta waayeelka ah ee la filayo sannadka 2010, taasoo cabsi gelisay xisbiga shuuciga ee talada haya. haddii ay sidaasi kusii socoto in la waayi doono dad caynkaas ah, ayaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu hirgeliyey isagoo ka duulaya hanaankaasi in hadda wixii ka dambeeya muwaadiniinta lamaanaha isqabee dalka shiinaha loo ogolyay inay dhalaan saddex ubada. waxaanu yidhi si dadka loo dardargeliyo islamarkaana howluhu ay u socdaan, waxaanu ogolaaday dadka lamaanaha isqaba dalka shiinaha inay dhali karaan saddex ubada. isagoo soo xiganaya hadalkaas ayaa waxa uu ka sheegay wakhti uu la yeeshay isniintii guddiga hoggaanka siyaasadda ee shiinaha oo uu martigeliyey madaxweynuhu. qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama islaam una dir 1500 eber. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mar kastaba. ku isticmaal applicationka dahab plus.